munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa uu ku soo bandhigayay Dr. Maxamed Axmed Sayid oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee dalka waxaana maanta munaasabad ballaaran uu ku qabtay magaalada Kismaayo iyadoo munaasabada ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Jubbaland odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaan waxgaradka Jubbaland ugu horeyn munaasabada waxaa hadal kooban ka soo jeediyay faahfaahiyena ujeedka munaasabadan Professor Abdullahi Sheekh Shaafici waxaana uu sheegay ujeedada kulankeenu wuxuu yahay beesha halkan fadhida oo runtii loo oran karo wadada walaalo dhab ah dhib iyo dheef wadaaga sanadahan dambana ay taladoodu ku gooneed oo kaliya in la ilaaliyo khilaafka iyo waxyaalaha keeni kara dib u dhaca kulankani muhiimadiisu waxay ahayd walaalkeen Maxamed Axmed Sayid ayaa musharax aqalka sare u ah labada kursi ee beesha kuumada mid ka mid ah Allah bixiyo masabka iyo darajada in la helayo inaan la helin isaga caalimku ah laakiin doonista iyo hanku waa qofka wax laga rabo arintaas walaalkii waan ku soo dhaweynay inaan nala qaadaan baan idinku yeernay qodobka koowaad labo waxaan u maleynayaa sanadihii inta la soo dhaafay dawladnimada Soomaaliya jirtay beeshaan oo musharax ama kursi doonaysa ma jirin inta badan lama arki jirin waxaan isleenahay kursigaas Maxamed uu qalmaa beeshuna way u qalantaa kuraasta aynu leenahay dawladda federaalka aan ku leenahay 14 kursiyana waa la xantaa kuraasta xamba ka jirta anigoo og kuwa lagu xamanaya haysta inaanay ku filayn anigoo og sidaan ugu dulmanahay wax nooga maqan yihiin qaranka Soomaaliya anigoo og inaynu markii la qaybsanayay inuu ahayn dadka ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya lagu riixay lagu takoore lagu la diriro anoo og ninka kuraasta qaatay ee iska haysto walaalkeeya oo wariga xubaba iga siin isagana isku dulman yahay oo dhibaato ka haysato baan haddana kuraasta mid ka mid ah maanta u fadhina anaga inaan qasiyo qaadano hadday shalay kugu yaraayeen waxaan ka qaadaynaa doonista kursigu iskama iman waxaan soo haysanaa haddaan beeshaas nahay inaanu nahay boosteejadii diinta nabadda xaqsoorka iyo u dhaxaynta ummadda inaan nahay aaminsannahay idinkana waxaan idinka doonayaa inaad nagu tixgelisaan intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo waxyaalaha u baahan inaan ka fikirno waxaan rabnaa inaan ka fikirno inaan qabanno wax la qaban waayey wax Soomaaliya loo qaban waayey wax Jubbaland loo qaban waayey wax ummadda Soomaaliyeed loo qaban waayey inaan qabanno ayaan ka fikirnaa waan awoodnaa waana karnaa inaan keenno haddii cadaaladda la eego ummad Soomaaliyeed meel ay ku nooshay cid hogaamisa oo hor joogto wuxuu qaybisa waa inaga Soomaaliya markii la eego meel kasta oo deegaan ku leenahay waxaan u baahanahay inaan ka fikirno markaynu xulanayno xildhibaankeena inaan eegno wuxuu u tarayo ummadda aqoonta uu leeyahay kartida uu leeyahay bulshadiisa sidoo u yaqaan deegaanka sidoo u kala yaqaan waayo aragnimo sidoo u leeyahay meelaha inaan ku qiimeynaan u baahanahay waxaan u baahanahay dawladda Soomaaliya ma xildhibaanada iyo golaha wasiirada dawladdu way fara badan tahay hay'adaha dawliga ah ee maqan ee waxba aan kula inaan doonaa loo baahan yahay ujeedada biyo dhacu waxa weeye labadan kursi ee naga dhaxaysa kuwa hore waa tageen bal in aan mid ka mid ah sanadkan aan u tartanno idinkana aadna xasuusataan ninkaas Dr. Maxamed Axmed Sayid Maxamuud baa sharaxan oo nin weyteena waana nin aqoon leh karti leh ka bixi kara waxaanu rabnaa inaad nala aqbashaan
عقاشنا aqoonyahan kiina muxuu ahaayay dhaqanka culimada oo aad ma aragtay nala garab qabataan waxaan filaynaa inaad ma aragtay aqbali doontaan insha Allah ta'ala qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u leeyihiin in ay isla gartaan in Dr. Maxamed Axmed Sayid uu markaa lagu wareejiyo ama loo doorto mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee aqalka sare ee dalka. sida aan u hadlaynaa waxaan rabaa inaan wax u bixino ay dhab naga tahay ma khilaafayo kursiga waana iga dhab annagu islaam baan nahay oo wuxuu dadka ku ballaba in la sameeyo ma rabna haddii dad badan baa kolku ugu xabixiya laalaabma wayteen idinkuna ilaahay waxaan idinku ducaynaynaa kursiga in Allah idin siiyo ilaahay inuu idinku fadhiisiyaan idinku ducaynaynaa waxaa kaloo rabnaa inaan idhaahdo kuraasaha kolkii dadka la weydiiso meesha ay galaan ee in laga soo bixiyo ay rabto ninna idinkama dhaweydinka weyteen ee daba gala waxaan rabaa inaan idhaahdo kumada kursiga ilaahay baan idinku dhaarshay weyteen in la siiyo ma idinka dhaba waxaan rabaa kursigan waxaan siinay weyteen absabaan siinay nimankaa weyteen ee walaalaheena waxaad tidhaaheen ha la siiyo ogaadeen wax kaga noqonin waxaan idinka codsanayaa nimankaa walaalaheena ee gogosha dhigtay ee raggii hadla yidhi waan bixinay waxa weeye ninkaa wixii aad siiseen ilmaadeerayaalow ha lagu garab galo oo run ha loo siiyo waxaan qabaa ninkaa ina sayidee maanta inoo soo gogladay iyo reer weyteen waxa weeye ilmaadeerayaalow waxaa ha lala qabto hadda raggii yidhi waan bixinayow ha kaga hadhin sidaa walaalayaal xubintii anigoo kollaya adeer ah waan qaaday aad baanan idii soo dhawaynayaa inta ilaahay ogyahay si qalbi iyo kal iyo laab leh sababtoo ah ehelka walaalada ah inay saasoo kale wax iskugu soo bandhigaan oo is-uur xaadhaan waa loo baahan yahay laakiin bixinta allah iska leh haddana dad bay khaas u tahay ducaan anagu ducaan mataqaana idinku garab istaagaynaa duco waana qaadnay ducana waa mataqaana idinku garab istaagaynaa wasalaam beesha aan walaalaha nahay ee reer weyteen si qiiro leh oo walaaltinimo leh oo fiican oo aan dhihi karo waa si aad iyo aad munaasab u ah bay maanta wax inoo weydiisteen innagoo walaaladooda waxay sheegeen wax badan oo jira sidii loo baahnaana way uga hadleenoo way uga gudbeenoo maynan daboolka ka qaadin beesha reer weyteenow kursigii aadna weydiisateen waan idin siinay baan anu leeyahay annagoo walaaladii kuuraa waan idin siinay baan leenahay anoon cidna ka cabsanayn baan leenahay maanta maxamed axmed sayid maxamuud walaalkeen kursigaa wuu u qalmaaye walaalayaal kuumadaha iga dambeeyowna siiya markii kuumada leeyahay kuumadana maanta wuxuu ku dhisan yahay oo aynu ka ballannay midnimo walaaltinimo hareemin isku duubnaan waxaynu haysanno oo isku fillaysiino taas horay baynu uga ballannay haddaad gogol dhigatayna waa kaa aqballay waa ku soo dhowaynaynaa waa ku qaadannay waa kaa yeelay ninkaad noo keentay anigu hadda waxaan ahay maxamed axmed sayid soo dhowow walaalle gamco furan ku soo dhowow heer weyteen keliya umaadan imaanin
bahdaa baad u timid jubbaland baad u timid kuumadaad u timid gamco furan baa kugu soo dhawaynaynaa ayaguna waa noo soo gudbiyeen noo kaaga soo gudbiyeen soo dhawow soo dhawow soo dhawow waa ku soo dhawaynaynaa gamco furan ku soo dhawow annaga marka warka reer weyteene sayidka musharax uu yahay baan kaalmadiisa noqonaynaa haddii ilaahay yiraahdo kuma horeyso anu Maraykan baan tagay Nairobi baan tagay meel baan nimankan baa taagnaa reerka kale ugu fadhiyay boqortooyo banaanka taalo ciidan ku haysan bay haystaan kursiga maanta ma ugu daraynaa geelana iyo gabadhana ayaga lahaa nimanka ma si fiican la hadashaan ay leeyihiin xamdo kursiga waa bixinaa hadaan ku badan wax hal wanu shay kumada oo hadee sayid meel la geeyay in laga daba tagama xushmada min lahaan jirin waan geynay ku qorqodayn mayno wa meeshay tagaana waan la tagaynaa khayr baan ka rajaynaynaa adeerna inuu ku duceeyaan rabnaa wixii kale oo kuraasta ka hadalkeeda ama kuumada tashigiisa koobta lagama sheegayo madal dambaan dhigan doonaa marka wixii ka hadala waa sida hal waa idin sheegay koobta beerta ku taalay waa inuu bulcelo bali kuraasta kuumade hadii la dhici jiray sanadkan lama dhacay aan isku ogaana horta taas afar kursi ka yar kuumada u soo istaagi maayeen wiilkeena xukuumana uu imaanaya doctoraha rag hadhow shafka u dhigal raba iyana kala dhuuban hadhow kuumade hal isteerin buu leeyahay madaxweynaha leenahay asaga ayna xukuma iyana kala dhuubanin laakiin afarta kursi hadhow waxa la rabaa ragii kuumada ee ku dagaalami lahaa ee soo ridi lahaa baa la rabaa inta ma isku raacsanay inaan afar sukuleen ma isku raacsanay gacanta ha loo taago biladayaasha ha in arkeen war kuraasta waan haysanaa ninkii aan maanta uu duceynayaa kuumade xamdi kuumada ma wada fadhiyaa mise waa maqan yahay qaar kulli ma dhan yahay alxamdulillaah waxaan u duceynayaa kuumada yaa majmac kuumade sira uma baahnine waxaan u baahnay muwaafaqa Allahayna siiyo war muwaafaqa Allahayna siiyo isuukeen wacay weerta kuyi ee weydiistay inaan waxyaha aan qabanno wadada aan marno ya waadha uu federaalka iyo dawladda wadankeena wakiil inooga noqdo waa nimaan walwalayno ka soo cabayo walwaalo geedu waaban yahay oo taageero waafiya haystee waa yahay indhaano waa weyteen absamo waa waligii kuumado oo sayidkii wacdigiisu wabiyaal burqanayo iyo waqal hore ahaabuu warasadiisa yahay waa yahay indhaano wadaadkeenu jeclayn iyo waalidkii dhalay buu karaamadiisii wataaday oo waayi maayo xilku waqtiga raadinayo walbaarmaha iyo waa yahay indhaano gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Dr. Maxamed Axmed Sayid oo ah musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee aqalka sare ee dalka waxaana uu ka mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ee loogu sameeyay magaalada Kismaayo iyo sida odayaasha dhaqanku ay markaa u cadeeyeen mowqifkooda ku aadan sidii kursigaasi ugu matali lahaa aqalka sare ee dalka salaan kadib waxaa sharaf weyn ah iyo cizi in aan shirkan kala soo qayb galo iyo gogashan ay beeshu dhigtay waxaan isleeyahay reer Kismaayo Jubbaland beesha kuumade makaanadii aad lahaydeen iyo dadnimadkiinni iyo wanaagiinni iyo hidiinni waa muuqda shirkan ka muuqda aad iyo aad u mahadsantiin kelimo kooban dhahay anigu kelimadaydu waa 3 qodob qodobka koobaad waa mahadnaq inaan shirkan sharafta leh u mahad celiyo oo dhawaad mahadsantiin siqadaas iyo malaha aad maleynaysaan inaan hawshan ka soo bixi karo aad iyo aad baad u mahadsantiin Allah idin sharfo waana sharafteen waxaan ilaahay marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba shukran dalkeenu
markaynu nahay Soomaali si guud dagaal sukayaan ka soo baxnay burbur xun baa soo dhacay dadka qulubtoodii baa kala tagtay kalsoonidii baa luntay wixii hanti Soomaali lahayd waa la burburiyay wixii dhismo lahaa ay lahayd Soomaali waa la burburiyay institutionadii waa burburay jaamacadii waa burburay militariga Soomaaliyeed oo dalku ku faani jiray oo wasixiire oo kamid ahaa baa burburay oo garanaya qiimaha oo ciidan leh hadday taasi burburtay oo inagu Soomaali ahaan inagu Soomaali hadday burburisay oo inagu aan burburinay waxaana looga fadhiyaa waxa weeye inaan inagu dib u dhisno inagu inaan dib u dhisno ayaa looga fadhiyaa dhismaha guri ma dhisi karo ruuxan injineer ahayn marxalada ruuxa wax burburiyaa uu ka duwan yahay ruuxa wax dhisa diintu say noo sheegayso wax walba asaas buu leeyahay wax kastana wuxuu ku shaqeynayaa wax la dhaho sunan kowniya sunnada waxa kamid ah midnimada waa muhiim inay dadku midoobaan oo inuu midowno oo beesha kuumada markaan nahay innaga ayaa maanta hogaamina Jubbaland waxa loo baahan yahay sifada ruuxa muslimka inuu ahaado fadin oo caaqil ah nabad iyo cadaalad iyo sinaan Soomaalinimo islaamnimo karaamo iyo ciz iyo sharaf ummadan u baahan tahay in diinta la cizeeyo oo diinta la kor yeelo loo baahan yahay waxa loo baahan yahay in corruption kala la dagaalamo waxa loo baahan yahay ummadda in service loo qabto dadku magaalo caasimad maamulkeed waxa weeye waa nabad in la sugo oo amniga la ilaaliyo in dadku ay helaan caafimaad oo isbitaalada la tayeeyo in waxbarashada la tayeeyo in dugsiyada quraanka la googlo oo la hagaajiyo oo ilmaha loo sameeyo muxuu ahaa air condition qaboojiye loo sameeyo oo musqulo loo sameeyo oo corona virus iyo xanuunada hadda ay socda ilmaantii lagu soo ururiyo meel yar albaabada laga soo xidho oo macallin dabeedna uu la horsaagay ilmaha loo baahno waxaan u baahanahay inay xadaaradu shaqeyso aqligu shaqeeyo diinteena la karaameeyo la cizeeyo waxaan waxaas ku gaari karana waxa weeye in la hormariyo dadka aqoonta leh culimada leh muxuu ahaa wax garadka ah wax tayeyn kara dadka isku wadi kara dadka isku hayn kara anagu waxaan jeclahay oo himigaygu yahay in aan level Soomaaliyeed weyn aan ka soo dhicin aan hoos soo dhicin waan ogahay kuumadan ka dhashay waa dadkaygii waan jeclahay inaan wax u qabtaan waan rabaa inaan mideeyana waan rabaa inay ciz iyo sharaf ku noolaadaanna waan rabaa war haddaad dad wax geynaysaan oo meel aad u dhiibaysaan ruux aad checklist marisaan ha noqdo oo screen la mariyo dadnimadkiisa la yaqaano qualified ah waa ruuxa ummadda fishin iyo higsi ku abuura ay higsadaan wax fiican ay hormar higsadaan mideeya safkooda makaasib ka maqan u soo dhiciya ta kale raba inaan xusiyo waxa weeye Soomaali markii hadda wax qaybsatay federaalku sidiisu waa laba level waa federaal iyo member state federaalka xuquuqaha badankooda asaga haya laakiin member state kuna xuquuqu haya waa la isku darsadaa marka innaga xuquuqdii federaalka waa inaga maqan tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin salaadiinta sharafta leh culimada waan maaragtay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsantihiin آذن محمد صلاة